بسم الله الرحمن الرحيم دمان شعرك الصومالية ميل والبيجوغان وان السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال وولاشين سهر قرن أو إذن سلام يسا ولاشين سهر قرن ما أنت محي إذن ودا ما أنت وحن إذن ودا موضوع حساسي أو أي قصة عصدين دا ودا يا شيء دقالقة ولا ليال موضوع عسوحو كسابسين هاي ragga qurba joogta ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ee Afrika jooga soo baabi'iya balaayada soomaaliga mawduucaas baan rabaa inaan ka hadlo iyo inta qaybood ay u kala baxaan waan rabaa in aan shacabkayga la wadaago aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba walaalayaal ragga Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee Afrika gabdhaha u doonta waa saddex qaybood saddexda qaybood way kala roon yihiin marka aan idin kala sheego saddexda qaybood ay kala yihiin mid waa oday waayeel ah oo meelahan jooga oo ayr iyo wax iska qaata ee raba labada kumi uu qaato caruurtiisuna u koreen oo raba labada kumi uu qaato in uu gabar yar oo Soomaaliyeed ku soo guursado odayga marka halkan wuxuu isleeyahay naagaha jooga ama gabdhaha yararka jooga ku yeeli maayaan waana run gabar oday rabtaa male mid duruuf iyo dhibaato u geysa oo Afrika joogta buu raadinayaa in mid waa ka midka kalena waa mid ku soo fashilmay meesha uu ka tagay haday North America naqan lahayd iyo haday ay naqan lahayd Europe oo ah reerkiisii iyo caruurtiisii mid soo dayacay oo soo fashilmay oo balaaya ku dhacday oo caruurtiisii meelahan ay ka ooyayaan qaarkood oo amba caruurtiisii xabsiyada qaar ay ku jiraan mid waa kan labaad waa midka soo fashilmay oo qoyskiisii amba reerkiisii oo baaba'san oo asagii u baahan ka soo dhaqaaqay markuu la joogayna dhibaato un kula joogay markuu Afrika tago ittaqaana malaha nin Europe ka yimid aba North America ka yimid waayaa lisleeyahay waa nin hagaagsan balaayo iyo beenbu u taxaa sidaas oo gabdhaha Soomaaliyeed asiga oo mustaqbal dheer ka sii rabin hadduu mustaqbal rabo wuxuu la joogi lahaa reerkiisa wuxuu haysan lahaa reerkiisa wuxuu maamulan lahaa reerkiisa caruurtiisu haysan lahaa markuu inta ku fashilmo intuu baxo wuxuu la doontaa gabdhaha yaryar Soomaaliyeed ee Afrika joogay marka ma rabiyo wuxuu maalmo isaga moodo rabaa mahana ma rabiyo wax mustaqbal ah maalmo ku soo joogaya hadduu rabo magac been u soo sheeganaya hadduu rabo maxay ahayd ii sheeg telefoon been u soo siinaya hadhowdii markuu maalmahaas daniisa ka soo gaaro uu soo noqdana maba yaqaanaba kan labaadna waa kan saddexaad ee ugu daran waa kan cudurka safrinaya waa kan saddexaad ee ugu daran la raba in ay gabdhaha Soomaaliyeed ka digtoonaadaan walow saddexdaba saddex wanaagsan aan ahayn laakiin kan waa kan ugu daran asoo cudurkii qaba isku og buu intuu baxo buu gabar masaakiina oo teedii la leecleecaysa teedii la daalaadhacaysa wuxuu rabaa in uu cudurkii ku baahiyo ama ku soo faafiyo kaasoo kaleeta marka waa midka aan ka subxaanallaysano waan idinkaga digayaa gabdhaha Soomaaliyeed in ayagana waxaan u sheegayaa warheed cudurkan adigu suuq inta tagto Soomaalidan gadan sidoo doonaha kugu dhaco waxa wanaagsan inaad taxadirto maahan inaad gabar masaakiin ah oo ayada teedii la daala dhacaysa aad u geyso marka walaalayaal saddexdaas ay u qaybsamaan adaga aan u soo noqdo marka aan ka bilaabay waa kan ugu roon kaas waxa laga yaabaa inuusan ka soo tagin inuusan ilmaha duka dhalay kugu dayacin waqtigiisu intuu ay ka gaarsiinayso tii rabbi ay u imaanayso waxa laga yaabaa inuu kula joogo hadduu aad caruur yar aad u dhashana inuu iskala ka haysto inta uu nool yahay waa macquul odaga laakiin gabar yar laftirkeedu oday guursatay duruuf unba u geysay jacayl kama aha marka haddaad u bareereysaan iyo haddii kale taba kaas odaga waa nuuca lagama yaabo inuu ka soo tago in uu caruur kugu dayaco laakiin waa odaga waa yeelka
qofkii ku galaysay iyo gabadhii ku galaysata ayagay u taallaa. kan reerkiisii soo dayacay labaad maxaad ka faa'iideysaa gabaray? maxaad ka faa'iideysaa kuu inta uga soo tagay gabadha uu ka dhalay adiga kama fiicnid, gabadha uu dayacay adiga kama fiicnid, caruurta uu soo dayacay caruurta aad adigu u dhalaysa kama fiicna. waa lugooyo aabaheed wuxuu rabaa maalmo inuu kugu soo moodo, wuxuu rabaa inuu maalmo markuu kula soo joogo asoo magac beena ay walba kuu sheegto inuu markuu mid kugu soo raro uu isaga kaasoo tago. hadhowdii lambar beena uu ku siiyey, magac feeg uu ku siiyey, meel aad doonto ma taqaanid. gabdhayow Soomaaliyeed dadka waad dheeraynaysaan, ka fiirsada duruufta wax walba ha u gelina, ha yeelina duruuf darteed baan waxaan u samaynayaa. kaas ku ag jooga ee qadaama dhargaanka ee wiilka yar ee Soomaaliyeed ah adoo wax la wadaagaa lagu qaatay intaad nin meeshan ku soo fashilmay caruurtiisii ka soo tagay ee dhibaato iyo intuu geysan kara soo geystay caruurihiisii iyo gabadhii uu qabay caruurta u dhashay soo baabi'iyay aad wax la wadaagi leedahay birina adiga u saasoo kaleetay si ka sii daran ku baabi'in lahaa. midka ugu daran waa kan cudurka baahinaya ee cudurka safrinaya. kan cudurka safrinaya markay xaasidka ah xaqiirka ah walaalay haddaad guursanayso nin qurba joog ah ka fiirso adoon dhakhtar geynin adoon iska soo baarin ha u bareerin. ilaan ma taqaanid suwaal iyo shaati buu wataa wuxuu yahay ma taqaanid ma caafimaad qabiyaa ma jiran yahay ma ogid xab ha ku dhihin waxay wadaan ma taqaanid. marka gabdhaha Soomaaliyeed in cabashadoodii markii aan aragnay waa gabdhahaas kamida aniga waxay iga codsadeen inaan barnaamijkan soo daayo oo aan uga hadlo. waxa ila soo wadaagayna inaan barnaamijkan sii daayo iga codsadayna waa gabdho ayaga laftirkooda dhibaatada ay dhinac ka taabatay siday doontaa u taabato. hadda ma rabo inaan sii faahfaahiyo. marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedu si walbaad noo baabi'iseen kuween yaryaraa ee maxay ta Afrika joogayna inaad soo baaba'sataan mid cudur talaalaya mid ilma ku soo inkiraya mid magac soo bedelanaya oday lacalacaya neeftiisu ay dadka dhibayso intaad ka dhigi lahaydeen odagaaba la qaatayba. saa odagu waxa laga yaabaa inuu wax ka dhalana xataa kula noolaado laakiin labada kaleeto waxa faa'iido male hasii kala darnaadaano kan cudurka safrinaya ha ugu daraado kan kala laftirkiisa nin ilma ku inkiray maxaa uu cudurka dhaamaa laftirkiisa adoo taadi la leecaya oo la daara dhacaynaya haddii maanta ka waran ilmo yar intii lagugu soo raro wax ka dhala aadan aqoon nin magac bedeshay. gabdhaha qaar baa waxay ku candoodaan reerkeeni buu iga doonta reerka laftirkiisa wuxuu u sheegay haddii la rabo magac feeg ah qabiil feeg ah telefoon feegana wuu siinayaa waxaan jirin buu siinayaa. marka doorashada reerka laga doontay wax weyn ma ahan intee loo doonayaa aabaha muxuu ka qaadi karaa walaalka muxuu ka qaadi karaa nin diyaarad raacay telefoonkaaba laga bedeshay bis ku filan muxuu sheegayaa qabiilka uu sheeganaya haddii la rabo waa been xitaa hadduu yahay qabiilku sheegto telefoonka ka bedeshaa ku filan. marka gabdhayahow u fiirsada wax aad guursanaysaan duruufteena wax walba idinku kalifin. ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war gabdhahiina u tura warkan cudurka baahinayo muslim iyo gaalaba inaad cudurkaaga ku wareejiso ma ahane ilaahay ka cabso oo ka har umada ilaahay. cudurkan ilaahay baa ku keenay dawo la doono inta dad islaamid ku faafin lahayd. kan kale reeraha dayacow adigana haddaad reer haysanayso intaba kagama aadan tagteenba oo tan caruurta inta kugu haysa kama aadan tagi lahayn oo waa haysan lahayd. marka gabar yar oo masaakiina intaad ilma ku soo rarto telefoonka aad bedelanaysaan joojiya magaca aad bedelanaysaan joojiya. gabadha masaakiinta oo aad soo siraysaan joojiya. odaga xaalkiisu waa banaanka odaynimadiisa lama qarsoono waatan wejigiisa iba ka muuqataa oo leeyahay waa ay kanaayo lacagtaas baan watahay oday hebel baan ahayo lacag baan haystaayo kaasoo kala la qata caruurtiisa uu soo korsaday da'weeye waxa laga yaabaa gabdhahan inta jooga inayna rabin kaasaa loogu qaatay. laakiin labadan kale war hoy adinkoona iska baarina oo aadan dhaqaatiirta geynina horta ha guursanina. kan kale reerka iga doontay adhaysiina
waa in marka mawduuceena maanta intaasuu ku egyahay haddii alla idmo waa walaashiin Sahra Qaran oo idinla YouTube-keena subscribe-ka iyo like-ta share-ka dadka inaga cusub intaasaynu ka codsanayna haddii alla idmo intii hore noo daawan jirtana waxaan leenahay welcome thank you aad baad mahadsantihiin khayr badan baan idinkaga tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu